السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته والله شرفت يا حشمة ضمضان يا كحلان كنا لكينا نعافي مات كير دكتور كعافي مات كغويسك أضبانو سلامينا وقتي هذا قروح بدنا وين رجعنا يا كسور دوادا كليب كان وين ما تكوي جدنا وحي الله دا. أما هل استلقى دحري كرو بس شذا صبكا بيوتر وصبكا نوع فديا ee markaas la dhalaaliyo ama marka wax lagu shiilayo dabka loo isticmaalo hadaba basashada subagani waxa uu sababi kara oo laga dhaxli kara xanuunada aynu tixi karno aragga indhaha qofka uu daciifin kara waxa kale oo uu sameyn kara qofku haduu isticmaalo xilliga subaxii salaada hore iyada oo aan calooshiisa wax kale ku jirin waxa uu halis u yahay inuu ka dhaxlo kolestaroolka ama inuu dhiigga markaas subag ku raaco waxa kale oo halis ka dhaxli kara qofku wadnaha xanuun inuu ku sameeyo dhinaca beerka inuu dysfunction ka dhiga ama shaqadiisa uu yareeyo ama uu joojiyo sidaa laakiin subaggan isticmaalkiisa noocu doonaba ha ahaadee inuu qofku aad u yareysto waa mid muhiim weyn xaydha iyo subaggu way kala duwan yihiin xaydha tusaale ahaan oo kale nooca kelyaha laga shiilo ama nooca kale ee fadhida hadduu qofku amowd yar ka qaataa saameyntiisu way ka khatarsan way ka yartahay kan laakiin kan iyo saliidaha nooc ka mid oo runtii aan fertilizer fiican la marinin labaduba halis bay gelin karaan qofka laakiin saliid saytuunka iyo xaydha aynu tilmaamnay ee aynu nir waxaydha fadhida ee kelyaha laga shiilo xoolaha waxyeeladoodu way ka yartahay kuwan kale si kastaba ha noqotee dufanka amowska aad uga baahan tahay mar haddaad qof weyn tahay wax saa u sii badan maaha maskaxda ayaa waxay u baahan tahay waxoogaa dufana taana waxaad ka heli kartaa xaydha iyo saliidaha si fiican filtrationka lagu sameeyey laakiin inaad badsato oo waxaasoo xanuun aad u bareedhaa runtii halisteeda ayay leedahay dadkeenna inta badan waxa arrintan ku sababa ama ay ugu dhacaan waa xaaladaha ku hareereysan iyo markaa daadanaan ama ogaal aanay ogeyn halista caafimaad ee uu leeyahay yaraatashada subaggu aad yareysataa waxaad ka fogaataa xanuunada ku dhaca wadnaha kuwa beerka iyo kuwa dhiigga iyo araggaagu daciifa intaba waad ka fogaanaysaa intaasu waa inta aynu iska xasuusanayno waxyeelada uu leeyahay subaggu inaynu ka fogaano oo xilliyada markaas xilli kasta xataa haddii aad cunayso wax yar oo xaddi yar aynu ka qaadana waa mid aad iyo aad inugu fiican intaas ayaynu ku soo ururaynaa la sii wadaaga oo u sheergareeya bulshada kale aynu jecel nahay iyaguna inay nagu soo rafiiqaan oo ay nagu soo xidhaan wixii su-aalaad qabto ee runtii ku saabsan kilibkan iyo kuwii hore baxayba xagga hoose ayaad inugu soo qori kartaa commenti ayaad inugu reebi kartaa waxaanu isku dayi doonaa insha allah inaynu kaga soo jawaabno commentiga iyo dhinaca gmailku cid allaaliyo ciddii noo soo qorta aynu uga jawaabno sidii caadada iyo dhaqanka aynoo ahayn intaas ayaynu kaga tegaynaa waxaan leenahay mar labaad waqtigu ha idiin wacnaado ee naftiina nabad ku soo raro wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.